sidaad uga faa'iidaysan lahayd ood fursadda uga faa'iidaysan lahaydna waxay u baahan tahay diyaar garow. Su-aashu waxay tahay bishu intayna soo gelin maxaa nala gudboon oo noogu kaalmayn kara inaan bisha ka faa'iidaysanno iyo khayraadka ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة في الله وحين وصف الله بشي بركة السنة دي رمضان فرصة قالية هي موسم هي وقت آذ قالية وقيمة بدن إن أوفى ليها أي إن وصف آدن إن وصف الله sidaad uga faa'iidaysan lahayd ood fursadda uga faa'iidaysan lahaydna waxay u baahan tahay diyaar garow. Su-aashu waxay tahay bishu intayna soo gelin maxaa nala gudboon oo noogu kaalmayn kara inaan bisha ka faa'iidaysanno iyo khayraadka ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Jawaabteedu waxa weeye arrimo dhowr ah intayna bishu soo gelin inaynu ku dadaalo bisha ka hor. Ta koobaadi waxa weeye inaan ducaysanno ilaahay weydiisanno inuu bisha nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Maxaa yeelay salafku ridwaanullaahi calayhim sida min munkadir laga warinayo ramadaan ka hor waxay ilaahay weydiisan jireen allow ramadaan na gaadhsii. Dabcan haddaad ramadaan ilaahay ku gaadhsiiyana gudihiisa waxaad weydiisanaysaa ilaahay inuu ku waafajiyo khayrka dhex yaalla. Ramadaan hadduu dhammaadana alla waxay weydiisan jireen wixii khayray sameeyeen inuu ilaahay ka aqbalo. Marka ilaahu ramadaan nabad iyo caafimaad nagu gaadhsii kadibna na waafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano. Qodobka labaadi waxa weeye ee habboon inaad ilaahay ku shukrino tabaaraka wa tacaala oon u mahad celinno laana inaad mar kale ramadaan soo gaadho waa nicmo cusub oo ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu nicmeeyey iyo abaal uu ku galay waay. Markastood nicmo heshana waajibku waa inaad ka shukrido si Allah kuugu siyaadiyo kuuguna xifdiyo. Allah sidoo quraanka inuu u sheegay la in shakartum la aziidannakum ni'amka hadaad ka shukridaan waa idin kordhinaya. Marka inaan shukrido alxamdulillaahi tiraahdo oo imisa badan imisa walaalaheen oo ramadaankii hore inala soomay ayaan mar kale fursad u helin kan inay nala soomaano cibaadaystaan. Hadii marka ilaahay adiga ku soo gaadhsiiyey inaad ilaahay u mahad celiso qalbigana uga mahad celiso carabkana uga mahad celiso xubnahaaguna ay ku mashquulaan sidii fursadda aad uga faa'iidaysan lahayd. Marka shukriga iyo xamdiga waxaa ka mid a bishu markay dhalato iyo bilaha kaleba nabigeenna dhaqankiisu wuxuu ahaa sallallahu calayhi wasalam bisha markuu arko inuu duceeyo ummadana saasuu baray sallallahu calayhi wasalam allahuma ahillahu calayna bilyumni waliimaan والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. إلهو بيش نوغو دالي بركو يا إيمان أما نبات قلي إيمان يا إسلام نمو يا إنا النوافة تشيسو وحي أدرالي كتها يا بيش نحيا له خير كدحيا لإدرالي كتها إنا النوافة تشيسو إدرالي كن نقونيس. وحاكم إذا وحيا لها لغمارمان كبيش كهر inaynu ku dadaalo bishii oo inoo soo socota ilaahayna aan weydiisanay inuu na gaadhsiiyo inay kuu dhalatood gaadhaayay inaad ku faraxdo oo aad bishaaraysato. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray qad jaa'akum ramadaan ramadaan baa idin yimid waa bil baraka iyo khayr badan oo wanaag badan dhexdeeda yaallo ilaahay soonkeeda ayuu idinku waajibiyey iridaha jannada ayaa la furaa iridaha naartana waa la xidhaa
shayaatiintana waa la katiinadeeyaa. Habeen waxaa ku jira ka khayr badan kumbilood, ciddii khayrkeeda laga qadiyey baa la qadiyey. Nebigu marka waa bishaarayn jiray sallallahu alayhi wasallam. Waxay bishaaro u tahay dadka khayrka jecel ee wanaagga jecel ee daneeya ahlul iimaanka ah. Laakiin dadka iimaankoodu daciifka yahay ee shahawaadka caadaystay, culays bay ramadaan ku tahay. 11 bilood markay cunaan oo cabbaan oo shahawaadka gutaan, halkaa bil inay soo gashaayo culays bay ka dareemayaan. Waxayna tilmaamaysaa in iimaankaagu aada u hooseeyo, tacbaan yahay. waxaa ka mid a arrimaha loo baahan yahay bisha ka hor inaynu ku dadaalo in aan ilaahay u toobad keenno. Wixii dembi een gallayna aan ka qoomamoonno, kuwa aan lugta kula jirneen hadda samaynaynana aan joojinno, allahna tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisannoon xumaanta ka noqonno, iyadoo liibaantaada ay ku xidhan tahay sida ilaahay qur-aanka ku sheegay: watuubuu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun. Xilli walba loo baahay inaad toobad keento, dembiyadoo dhanna laga soo laabto, ayaa haddana bisha ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Waa bishii towbadda. Haddii aad qalbigaaga aad toobad dhab ah la timaado, waxaa dhacaya in qalbigaagu daxasha iyo wasakhda iyo qashinka fuulay ee dembigu saaray ee sababta u ahaa qalbigaagu in uu ka bogsoodo. qalbigu markuu dunuubtii iyo wasakhdii ay saartay uu ka bogsoodo, saafi noqdana, wuxuu xoog iyo awood u helaa daacada ilaahay tabaaraka wa tacaala. Leanna waxa daacada iyo khayrka inaga hortaagan ama inagu diraya ama aan ugu adkaysan la'nahay waa quluubteennoo wasakhowday waay. Waxa soonka aad u kari laadahay, salaadaha jamacada u kari laadahay, sadaqada u baxsan laadahay, diinta faafinteedii khayrka uga qayb qaadan la'dahay, wax kale maehe, qalbigaagii baa si wax ka yihiin. Qalbiga marka sifee si soonku kugu fududaado, salaadu leylku kugu fududaado, qur-aanka akhriskiisa u macaansato, sadaqada aad u bixiso adigoon dhibsanin oo culays dareemin, ictikaafku kuugu fududaado, si cibaadaadku kuugu fududaadaan, qalbigaaga sifee oo towbadda ku sifee. waxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee bisha ka hor loo baahan yahay inaynu u diyaargarowgeeda aynu la nimaadno, in aad la timaado go-aan rasmi ah, ilaahayna aad run u sheegto. qalbigaaga wuxuu ilaahay ka arkuu kugula dhaqmaa, sida nebigeenna ka sugan sallallahu calayhi wa aalihi wasallam: allah ma fiiriyo sawiradiinna, jirarkiinna iyo jirkiinnana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo waxa ku jira. allah qalbigaaga hadduu ka arko daacadnimo iyo in aad go-aan rasmiya, go-aan ay kaa tahay dhab ah inaad ilaahay raalli geliso bisha iyo muusimka iyo xilli kasta, ilaahay wuxuu kuugu kaalmaynayaa inaad gaadho wixii aad rabtay. ujeeddadaada inaad gaadho ilaahay kuugu kaalmay, laakiin run u sheeg. faidaa cazama alamru falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. shu-uunta markaad gelayso culculus, ilaahay inaad run u sheegto waay. ninkii saxaabiga ahaa nabigeenna sallallahu calayhi wa aalihi wasallam, ardadiisa ka mid ahaa, goortii dagaalka la gelayay, dagaalkii inta la galay, ghaniime iyo xoolo la soo helay, xoolihii qaybtii kaga soo hagaagtay qaada la yidhi, oo diiday oo yidhi: nebi maxamedow, arrinkii aan kugula ballamay oon beecada kugula galay kan ma ahayn, oo maxaad beecadii ballanta igula gashay in halkaasi lay wareemo oo halkaa uu igaga dhaco cadowga hubkiisa iyo leebkiisu, kadibna ilaahay dartii aan shahaado u qaato, taasay ballanteennu ahayd ee xoolo ma ahayn. nebigu muxuu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam: in tasduq illaaha yasduqka. haddaad ilaahay run u sheegto, qalbigaaga arrintaasi daacad ka tahay,
adigana ilaahay baa kuu rumaynaya oo kuu run sheegaya. Marka waa meesha lagu kala tegaya waay. Qalbigaaga marka go'aan dhab oo Rabbi aad isku ogtihiin la imow in aad sida ugu badan uga faa'iidaysato bisha barakaysan iyo khayraadka dhex yaal. Waxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee inoogu kaalmaynaya bisha iyo isdiyaar garowgeeda inay si aan uga faa'iidaysano sida ugu fiican. Waxaa ka mid ah inaad qorshayso oo aad nidaamiso oo takhtiidiso qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd. Laanna ibni aadamka waxyaalaha uu doonayo inuu gaadho ama adduunye ha noqoto ama maqaasid aakhara ha noqotee, wasaaisha ugu kaalmaysa waxaa ka mid ah inuu leeyahay qorshihii uu ku gaadhi lahaa hawsha iyada. Wailaa haddaadan qorsho dejinin, arrinkaagu wuxuu ku soo urursanayaa amaani, waan iska jeclahay, waanu jeclahay, waan rabaa, rabitaan keliyana wax kuma socdaan. Takhtiitu lmusbaq, nidaami, qorshee, jadwal deji qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd bisha barakaysa. Nabigeenna hadiigeesiibu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh in uu arrimaha marka uu galaya ka hor la qorsheeyo. Waxyiga Rabbi soo dejiyeyna in badan iyo meelo badan waa laga qaadanayaa bini aadamku inuu qorsho leeyahay, awsan fawdo isaga soconin. Sidaas daraaddeed nidaami. Mithaal haddaan soo qaadan, waxaad rabtaa inaad qur-aanka kariimka bisha barakaysan 10 goor dhammayso oo cibaadaadka ugu waaweyn ka mid ah. Haddii uun aad sidaa intaad iska jeclaato ramadaan kuu soo galo waqtigiisu ku maro, waxaa dhici karaysa adoon hal shay ka fulinin ama wax yar kaaga fuleen bisha inay kugu dhammaato. Laakiin haddaad qorshe iyo jadwal dejiso, ujeedadaad lahayd si fudud baad ku gaari kartaa. Waxaad rabtaa imise beri baa ku soo hagaagaysa inaad halkii juzba dhammayso. Xilliyada aad kala akhrinayso waa xilliyadee, xilli walba inteed rabtaa inaad akhrido. Markaad wixii jadwalayso ayaa waxaad gaari kartaa ujeedadii aad rabtay, iyo 10 juz iyo 15 iyo waqtigaad rabtay gaari kartaa. Kadaalika waxaa la mid ah sadaqada. Bisha Ramadaan inaad wax sadaqaysataad rabtaa qorshana umaadan dejinin. Xoolahaagii wax ka mid a maadan soo saarin oo meel ugumaadan talagelinin. Ganacsigii bay ku kala jiraan, xageed ka keeni waayo wixii aad sadaqaysan lahayd, leanna mabaadan diyaarinin. Sidaas daraaddeed qorshe iyo nidaam inaad ku gasho oo markaasi aad ku gaadho maqsadkii iyo ujeedadii fiicnaydeed lahayd. Qorshaha waxaa ka mid a in aad soo yarayso mashaaqisha adduunka. 11 bilood baan garaacaynay oon ganacsi ku jirnay, oon xamaalanaynay, oon ordaynay, oo adduunye garaacaynay. 11 bilood waxaad keeni weyday, ramadaan keeni maysid. Saas daraaddeed u faaruq cibaadada ilaahay. Haddaadan keri karayninna ugu yaraan soo yaree waqtigii mashaaqisha adduunyada soo yaree, oo waa 1 bilo waa waqti koobane usoo bado dhanka cibaadada iyo taacada, salawaadkii, qiyaamuleylkii, qur-aanka akhriskiisii, sadaqaadkii, ictikaafkii, cumradii, cibaadaadkii usoo bado, oo qorsho samee inaad mashaaqisha iyo howlaha intooda badan ramadaanka dunyawiga inaad iska wareejiso si aad halkan uga qaniimaysatood uga faa'iidaysato bisha barakaysa. Waxaa ka mid a arrimaha loo baahan yahay ramadaan ka hor in aynu diyaarsanno, inu u diyaar garowno si aan ugu diyaar garowno bisha iyo ka faa'iidaysigeeda, in aynu baranno oo aqoon iyo fiqhi u yeelanno bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda axkaamta ku saabsan, gaar ahaan soonka iyo axkaamta ku saabsan. Leanna cilmigu barashadiisu labuu u kala baxaa, midna waa cid kastuu waajib ku yahay, midina dadka qaarkood baa laga rabaa ummadda qaar ka mida. Waxaa ka mid a cilmiga cid kasta waajib ku ah cilmiga gala waajibaadka iyo faraa'idda diinta gala. Saad u tukan lahayd oo salaadaadu u saxmi lahayd cilmiga ku saabsan cid kastuu waajib ku yahay. Caqiidadu inay kuu saxantood shirkiga ka badbaado, sunnadu inay kuu saxantood bidcada ka badbaado, cilmiga ku saabsani waajib waay. Soonka cilmiga ku saabsani waajib waay, cid kastaa laga rabaa.
مؤمن كنا كذلك مركي قاعد قاعدوا إن تزكب حسوا إن أتبرتوا علمي وكسابس مركي قاعد قاعدوا إن تجنعسي قشوا بيع يشرق قشوا علمي وكسابس بيع يشرها وإن تقانوا سيادو قبض بعدو إن حاران عنتو أما عرنت هذه إلك أجو حمسيس أما أتكسب طبعا وهكذا علمي واجب كأ وقت جيس إنه سنقرأ في واحد سئات إلهي أعبده أذيق علمي لي علمي يقرش أعبده على بصيرة كذب من عبادة هذه عمل كاق الله أقبله لأن علمي عمل أن علمي سنين إلهي أقبل ما هي عمل أن وافق سنين هديق النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله أقبل ما هي إن لقى أقبله دذال كاق وحي كحرنته إنه علمي سنين وإلا وحاك قبصنيسا ارجع فصلي فإنك لم تصلي وحب ماذا تكنيني كعصلاة كن قصوتك نبي قايري صلوات ربي وسلام عليه مركع علمي قلت ذلك أخري ضالع هذا صمين كرتو لقيسو ويدي كد ذال أقون أويهلو صون كاغا محابرية محوبة هاي هاي محوكو قنتما سيبش الوقفة إذا استا أعماش سبب أكل خير بدن تهاي سأين فرصة كأقل منه إذا أقول فرصة هي تشانس في عنا دون نقطة كفى إذاست أريمة هذا ما أنتوا دي وحوى يوم رمضان كهر بشو هذاي دلتو أو أي دلتو إلهي كجارسيو نبي جينا صلى الله عليه وسلم هذه جسوه أها بيل دلتي مركو أركو بشو أي أو أركو ودعاء سنجر صلوات ربي وسلامه عليه وحدي سنجر إلهه بشو نقول دلي إيمان يأمان يسلان نمو إيه إنا نوافتي وحي خير كتير وامر كي دلتوض أركتو إلهي كجارسية تبارك وتعالى سانصور شيئا أريما هاسي مركو وحي ولا ليال وديار قروغ بيش رمضان ديار قروغ بيش رمضان سيدا أدوغو ديار قروذان مواسم تقنعسيك حليادا قنعسيكو دقدقاقو أو قنعسيكو وصعوني أو بلها سوق دغدغاقا قليه مركي سو سودان او سو دويين ولو ديار غروبا علابتي با ميلو بلغا كينا ادونكا لغا سو اوروريا ني ولبا و خو اسكو ديا لبدا بلود سدخدا بلود سوق فوران يحي انو ربح اي فائدته اوغو بدن او كا قاتو علابتي سنه سوتسيو وتجاره الدنيا او ديار غروبايسو تنين و تجارة آخر أو ديار قرو أباهن بدا عدد شينك كينيسو تن آخرنا وحي أباهن تهي بدا عدد إنا دياريسو لبدا بدا عهم باكالدوهن لكن ساد الدنيا دا منان تأسي نيسو سكفي عن آخر دا منان أسي إلهي تبارك وتعالى بيش خير إيا نبت قليه يأمان الله إنو قارسيو هذه إلهي إنا قارسينا هينا وافتشيو أعماشا أغبضا أغمضا إنا إلهي إنا وافتشيو هذه أعماشا أنصميننا إلهي هينا أقبل تبارك وتعالى هينا وقدم بدافو صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه لما تحب وترضى وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.